bangiga dabcan dadka loo shaqaaleynayo baaritaan badan iyo amnigooda wuxuu waa la hubiyaa laakiin bangiga waxa ka dhaca musuumaasmaana waa xatooyo waxaan u maleynayaa musuumaaso iyo xatooyana labay kala yihiin u maleynayaa isuma darsana bangiga dhexe soomaaliya lacagaha xatooyo ka dhacday dadkii qasnada ka shaqaynayay dad ka mid ah ayaa lacagtii bangiga qasnada ugu jirtay lacag faalsa ah ku bedelay oo doolar ah doolar inta qaatay doolar faalsa ah ee muxuu ahaa qasnada geliyay saddex hay-adood oo kala duwan oo hay-adaha amniga dalka ayaa baaristaas hadda gacanta ku haya booliiskaa baaraya nabad sugidaa baaraysa xeer ilaalinta daba taagan oo baaraysa dad mas-uuliyiin ahoo bangiga ayaa su-aala laga weydiinayaa qaarkood la xidhay qaarna muxuu ahaa weli su-aala ku socdaan oo dembi dhacay waaye dembigana de wuxuu ku habboonaa tallaabadii la qaadi lahaa in la daba cararo dadkii la soo qabto dadka lagu tuunsan yahay dembigaas inay galeen qaarkood weli waa maqan yihiin lama hayo laakiin waa la daba joogaa waa la raadinayaa hay-adaha dowladda ee amniga ka shaqeeyo dhanna baaritaanka sidaasay ugu kala jiraan labelo kala duwan marka bangiga waxa ka dhacay musuumaasuma waa xatooyo xatooyadiina waa la daba joogaa waa crime oo maxaan ku yidhahdaa ma aha corruption ma aha I'm so much fun.